gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed sheekh usmaan jawaari oo gabal dhici caawa kula hadlay gudaha magaalada caasimadda muqdisho warbaahinta ayaa ka hadlay mowshinkiisa ay ka keeneen ilaa 400 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in mowshinkii xildhibaanadu ay saakay keeneen uu buray, isla markaasina looga baahan yahay xildhibaanada ilaalinta midnimada. Hadda waxa ka dambeeya, waxaan codsanayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka in ay ilaaliyaan midnimada golaha oo aan hawsheen caadiga aan wadano. Arrimahan meeshay ku xiran tahay, waxaan shatiga wixii laga bilaabo waxaan bilaabanaynaa hawleyn caadiga ah oo shuruucdii noo yaallay aan sii wadan doonaa. Mowshinkana halkaasuu ku buray gudoomiyaha baarlamaanka oo sii hadlaya ayaa sheegay in xildhibaanada qaabka dimuqraadiyadeysan ay fikradooda usoo bandhigeen ay ku mahadsan yihiin. Waa dimuqraadiyadii loo baahnaa, waa sidii loo yani dhammaan dadka keenay iyo dadka dhiigsan kulligood waa ku ammaanan yihiin inay adeegsadeen agabkii ayaga loo baahnaa dimuqraadiyada ay ku fulinayeen waa ku ammaanan yihiin. Dhammaantiin waa idinku mahadinayaa sida xilkasnimada leh iyo biseelka siyaasadeed aad u maamusheen mowshinka maanta la keenay. Waxaa la yimaadaa in shacbiga suu nagu bartay daahfurnaanta nagu bartay inaan ku maamulno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhanka kale, xogayaha joogtada ah ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya mudane Buux ayaa sheegay in xildhibaanada mowshinka saxiixay ay gaarayeen ilaa 107 xildhibaan, isla markaasina ay ka noqdeen ilaa 16 xildhibaan, sidaasina ay ku soo hareen 91 xildhibaan mowshinkiina uu buray, maadaama 29 xildhibaan sida sharciga ah loo baahnaa in uu gaaro. Gudbisay oo soo saxiixday xildhibaanada soo saxiixay mowshinka waxay ahaayeen 107 xildhibaan, waxaa ka noqday 16 xildhibaan, waxaa mowshinkii ku soo haray 91 xildhibaan, waxaana looga baahan yahay si uu sharci xagga tirada uga noqdo waxaa loo baahan yahay inuu 92 noqdo. Marka maadaama 91 noqday, sharciyadii tirada ayuu ku buray. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla, fiidka gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.